السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتنا في كحران كسود واد مقال عصب إن شاء الله مقال كان ما أنتوا حاكو أركدونا ميلة تاريخية كم إذا مقالة مقدشة إسكوس كهدا عنجوغو وان كسود دقاقي وإسكوس كجبا وعودد وينيد إعادي سي حمر ويني سيدوك الإسكوك نوحاكويا لوددان كوبة تاريخية إعادو بالعرب وان ku arkayna muqaalka gudhiisa iyo dhamaadkiisa insha Allah waxaan rajaynayaa inaan muqaalkan tagno ila xamarweyne suuqa gudhiisa aan galo inta ka sokeyso suuqa meesha loo soo maranay aad aragtaan iskuulka aad arkaysaan waa iskuulka bartamaha ama iskuulka hadda derbiga dheer oo aan soo maraynayo dhawaxaan lahaa iskuulka bartamaha iskuul weyn ee waligii jiray waay bartamaha intiina hore u dhigan jirtay ee xasuusta kashan waxa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan intaan aqoonin waxaan leeyahay waa iskuul weyn ilaa haddana jiro dhisanna maasha Allah sidoo kaleeto waxaan sii mari doonaa goobo badan oo taariikhiya hadda waxaan noo soo dhow ama aan mar dhow arki doonaa iskuulka Yaasiin Cusmaan sidoo kale waxaan mari doonaa aargada meelo badan oo taariikhi biidnilaahi alkariim muuqaalka leeg saara siina sheer kareeya iskuulkan hadda arkaysaan waxaa la dhahaa Yaasiin Cusmaan wuxuu ka mid yahay iskuulladii hore ilaa haddana shaqeeyo waxaan maraynaa haddeertaan daljirka dahsoon goobahan caanka ah oo dhan iyo iskuulladan qarka isku saaran yihiin meel walbana waxay leedahay qadarinteeda iyo munaasabadeeda maasha allah tabaarakallah horaan u dhaqaaqaynaa wadooyinkan sidoo kale waxaa aragtaan inay yihiin wadooyin aada loo diyaariyey nadaafad ahaan iyo dhir ahaanba dhirtooduna way qurux badan tahay qaab isleh bay u dhisan tahay wadada nadaafadeedana waa maasha allah tabaarakallah dhanna waa magaalada meelaha ugu santaraarsan ee ugu qadiimisan waa muhiim marka in laga shaqeeyo horteena waxaa ah jaamacadda Shabeelle meesha hadda mootada kasoo baxayso jaamacadda Shabeelle ku taala markaa saar u soo leexanane jaamacadda ummadda ku taalo almuhim muqaaladan waxaan aad uga helay igu kalifayna inaan soo celceliyo muqaalka gudihiisa aan ku soo celceliyo waxa weeyaan bilicda waddankeena uu leeyahay inaan si fiican u fiirsano yaa salaam maasha allah tabaarakallah waxaan malaynayaa intaan ka badanna ilaah baan ka rajaynaynaa haddeertaan mustawo fiicana marina ducada ha la wado shaqadana ha socoto wadadan aa usoo leexday sidoo kale waxaa ku yaala jaamacadda ummadda ayadana waan ku aadinayaa insha allah jaamacadda ummadda waa halka sorry waa ila dhaaftay laakiin waan soo kala fireynayaa waan idinkugu aadinayaa maadaama aanu si fiican idinkugu aadinin ee bajaajkiila gudubtay jaamacadda ummadda waatana meeshaan dhagaxda ku xiran yihiin birta taalo weeyaan lama sii dhaafi karo halkaanay ku egtahay laakiin jaamacadda ummadda haddaa rabtid muuqaalkan toos u soo raac meeshaan imaaw maasha allah tabaarakallah horaan u baxaynaa marka waxaan soo marnay meelo badan ee qadiimi ah iskuullo waaweyn iskuulka bartamaha Yaasiin Cusmaan iyo taalada darjirka dahsoon sidoo kale waxaan soo marnay jaamacadda Shabeelle waxaan kaloo soo marnay jaamacadda ummadda horaan u soconaa waxaan aadaynaa xamarweyne biidnilaahi alkariim wadada xamarweyne loo maro sida ay u taalo bilicdeeda iyo qaab dhismeedkeeda
guriga horo qadiimiga ah ee xamarweyne sida ay yihiin muuqaalkan uga wada bagan doontaan. Ilaa hadda waxaan isleeyahay guryahan hadday dhul dowladeed yihiin mashruucoodu waa goona haddii dad shacab ay leeyihiin waxaan aada u jeclaan lahayn inay dib u soo noqdaan maal geliyaan ama shirkado waaweyn oo maal gashanaya jiraan taan iska u baneeyaan oo waddanka bilicdiisa ay isqabsato. Hadda waad aragtaan meeshaan biraha ku xiran, laakiin waan ka codsanaynaa inay naga furaan. Bidni ilaahi lkariim wayna naga furayaan oo waa mari doonaa bidix iyo midig. Hadda dhankeena midig waa u jeedaan aada bay u jajaban yihiin, waana laga fasaxay alxamdulilah. Dhankeena midig way jajaban tahay, guryaha ku yaalo oo waa burbur haddii la dhiso, laakiin waddanka quruxdiisa baa dib noogu soo noqon lahayd. Waana waxaan aada u tamanineyno oo aan jecelnahay. Hadday dhul shacab leeyahay ama dhul shacab uu yahay, waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa ayagana aan codsi ahaan ugu direynaa inay dib u soo noqdaan. Waddanka bilicdiisi baa ku jirta, meelahan waa meelaha ugu muhiimsan, weliba ugu shidan hadda maanta Muqdisho gudaheeda marka la yiraahdo. Inta waxa ka dambeeya bir kala ku xiran lama dhaafi kara, laakiin lugaa ku maraynaa lugta dhexdeeda ama annagoo soconno baan arkaynaa xamarweyne gudihiisa. Waddadan markaa imaado ee meeshaan aad taagan tahay suuqa xamarweyne bartamihiisa joogtaa. Xamarweyne hadda horey buu naga xigaa suuqa inta weyn Marwaas iyo suuqa qeybtii bacadlayaasha carwooyinka horteena waaye. Waddada saan u soo waday muuqaalka meeshaan aan idinku keenay waana qiyaasi kartaan. Oo hadda meeshaan aan taaganna waa Muqdisho Mall iyo City Mall, horaan uga soconaynaa. Marka hore uga socono waxaan idiin tusinayaa waddooyinka looga baxayo Marwaas iyo carwooyinka qofki rabo uu ka aadi karo. Waxaad rabtaan in tilaabo tilaabo la idinkugu sheego sida inaad beri kasoo adeeg doonanaysaan oo kaleeto. Muhiimadda aniga aan ka leeyahay muuqaaladan waxay tahay keedka taariikhda inay noo galaan oo meel bannaan ay noo buuxiyaan. Bacda shuhuur, bacda siniin, aan aragno dhulkeenii oo aada u qurux badnaaday oo dunida kale la tartamaya ee aan idhaahno intaan yar kadib ama sanadooyinkan yar kadib saanaa noqonay, aan ku faano, aan idhaahno meeshaanaa taagnin 2022 maantana heerkaanaa taagannahay. Ilaahba mahad iska leh, laakiin mar walba waa rajada weyn ee aniga aan leeyahay. Muuqaaladan waxa igu dhiirageliyaba waxay tahay waddanka horumarkiisa soo socda ka faa'iideysa hadda taariikhda reeb. Taariikh markay ka harto isagoo hadda sidaanba ku qurux badan, haddana taariikhdiisa maanta markay noo harto saan si ka ballaaran aan u horumarno dibaan usoo fiirinaynaa insha allah. Waxaan leenahay qofki raba gadaal ha u raaco meeshaan kasoo tagnay iyo meesha aan joogno. Markaa birtaan taagannahay oo halkan birta wixii dhankan midig naga xigo, midig dhinacaan wixii naga xigo, markaa rabtid Marwaas iyo ina aadid goobaha caadiga ah ee miisaska iyo gabahi iyo waxaas, dhankan midigaa ka baxaysaa. Midigtaasaa ku soconee, waa meeshaas aan idin jeedsiinayo. Midigtaasaa hore u raacee. Markaa rabto inaa carwooyinka dhankooda soo gasho, dhankan birta carwooyin baa ku yaala. Horey hadda dabaqyadan gadaashooda kolay Marwaas hadda masaajidka manaaradiisa inaa meelahan ka aragtaan macquul, laakiin ma arki kartaan dabaqyadaana ka sokeeya. Almuhim suuqa xamarweyne bartamihiisa taagannahay, wax walba u baahan tahay iyo si walbay xaaladda tahaybo meeshaa rabtidaa ka aadi kartaa, dhinacaa rabtidaa ka doonan kartaa, maadaama suuqa bartamihiisa aan taagannahay. anigu laakiin waxaan aada uga codsanayaa dhammaan dadka ku ganacsanaya iyo dadka aan ku ganacsanayninba inuu qof walba ka shaqeeya nadaafadda intaasi ku hareereysan. maasha allah tabaarakallah, hambalyaa leeyahay Muqdisho. adinkan waxaa idin leeyahay sidoo kale hambalyo, maadaama aada u danaynaysaan waddanka horumarkiisa iyo bilicdiisa. waan idinla danaynaynaa ilaahay hanoo horumariyo, ilaahay hanoo islaaxiyo, dad dunida la jaanqaada ee aan adduunka ka dambeynin allah naga dhigo ee ka horumara.
شكرا لكم مقالكم محرجين يعني انتم نوغو اكاظو انتم اصوصي دافنين وما تنتهين والسلام عليكم.